أنا مقالة هرقصة كده حلي وحنا هي شعب كسومالن أصول تبلدجا سيدات يتم كمي وحنا هلكن ودي أرجو بين نحوس كسنة غورة ذا لبي الصدانات أي دي مي أنا جوا هلكن دك كلاك بقولينا علمان أنو يبين إنه علمان قروح بدن وحوس كسنة غورة iyadoo Soomaaliland sanad kasta laga xuso xuska munaasabada 18ka May 1999kii markii Soomaaliland ay madaxbannaanideed kala soo noqotay dawladdi hoggaamin jiray General Maxamed Siyaad Barre ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay u diyaar garoobayaan xuska munaasabada 18ka May oo ah bishan in kuynu ku guda jirno hadaba telefishanka bulsho ayaa caawa u kurgalay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay ku diyaar garoobayaan xuska munaasabada 18ka May waxaan halkan ugu diyaar garoobayna xuska sanad guurada 2003aad ee ay dhimay anagoo halkan dadka kala qayb galayna calaamaan aanu yibineyno calaamaan qurux badan waa xuska sanad guurada 2003aad waa 18ka May waa maalin rafaad badan iyo dhib badan loo soo maray wadanka gudahiisa waa maalin la xoreeyay oo Soomaaliland aan la baxnay waxaanu aad iyo aad aanu halkan dhaynaa insha Allah taala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan halkan ugu hambalyeynayna oo maadaama iyo halgameeyay badan oo halka soo gaarsiiyay waa maalin aan nabad helay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna xuska sanad guurada 18ka May happy aad iyo aad baan ku faraxsanahay ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo xuska sanad guurada 18aad ee ay dhimay waan ku faraxsanahay aad iyo aadna u soo dhaweynayna haa calaamantan anaga wala naga soo iibiyay calaamanta weyn ala xabaa waxa laga siiyay $10 anaguna waxaan siisaynaa ilaa 13-12-15 waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno xuska sanad guurada 18aad ee ay dhimay aad iyo aad baan mahadsantahay wariye telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay FIFA Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 18ka May waa maalinta xornimada qaadanay waa maalinta waddanka loo jihaaday aad iyo aad baan u mahadsanyihiin waxaan aad u salaamayaa aan ugu mahadceliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi shacabka Soomaaliland aad baan u salaamayaa waxaan leenahay calaamaantii jaban baa idin keenay oo qiimo jaban oo naasilaa aad baa idinla saari doonaa wixii macquula soo dhawaadaan leenahay oo calaamaanta soo doonta waxaan leenahay cadow badan baan yeelanay Soomaaliland haddii noqonay waxaan doonayaa inaanu dadka dee cadowgeena aynu tusno inaanay Soomaaliland luqada waxba u noqonayn ee ay jirto oo ay joogayso aad baad ii salaamayaa waxaan waa propaganda la faafiyey cadow guduhuna ma jiro cadow ee waxaan leeyahay dadkayga moodaya inay la yidhi waa cadowga gudaha ma jiraan waxaasi in kolle wuxuu jiraa cadow laga maarmi maayo sodonkaas sano jirna waxa la islaa burburiya aad iyo aad baan aad ugu furay waxaan leeyahay niyo in kolay dee siyaasigu dan joogtaa buu leeyahay ma garanaysaa waddankiina aaminaan leeyahay waddankiina haddaan laydinka barakaxinayn aan dhibaatan laydinku hayn waxaan leeyahay waddankiina aamina dee kolay in isfahan darro way iman kartaa dee waxna waa la taban karaa dhibaatooyin laakiin soddonkaas sano waxa lagu waday dee isku dulqaad iyo dee haddii aad shanta sare afgarin weydaan shanta sanedan baa ayaan oran lahaa dee idinkuna kolay fartiina nabad u cilbixi laydeen madaxweynayaal labad noqon laydeen baan leeyahay yaa waxbarashadii inuu soo noqdaa waddankiinuu soo noqdaa dee siyaasiyiinta idin meelaha ka soo duulayna waxaan leeyahay daha qaadanina warkooda waxaan salaamayaa shacabka reer Soomaaliland ee walaalahayaga ah waxaan ku faraxsanahay munaasabadda ciidda 18ka May waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Soomaaliland iyo madaxweynahooda anoo magaalada Hargeysa ka dhaxlay waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland usoo dabaaldega 18ka May shacabkiina ha la muujiyo waddanimadiina muujiyo walaalayaal walaalku waxa ku yaala waa calanka waxa ku yaala tawxiidka Ilaahay waa loo soo halgamay laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah waa ku taala dhalinyarta Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland meel loo joogo waxaan leeyahay naftiina allahu roo allahu roo calanka allahu roo calanka la haya la haybsado dadka walaalahana ha la ogeysiyo ummadeeda dadka walaalahana waxaan leeyahay dadka walaalihiina u si gargaara hadii jaraalana isku dadaala isku dulqaata waxaan lahaana ilaa madaxweyne waxaan jeclaala mudane madaxweyne axmed mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay halkaa ka noola muuse biix cabdi waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajaynayaa insha allah adiga ciidankaaga iyo dad iyo diiban allah ku siqro mudane madaxweyne kimay sanad walba dee si ballaadhan baan uga hawl qaadanaa saanu dadka caalamka aan u gaarsiino ummadda Soomaaliland yaa
halkan waxa ka salaamaya horta madaxweynaha kaliya go'aan qaadashada leh Muuse Bixi Cabdi waxaan salaamaya ciidanka jiida ya dhidmay wallahi darankayga dad lama soo koobi karo ya oo maal wallahi xamaasadeedu ay aad u kacsan waxaan u farayaa waxaan la isu wanaagsan dabaaldega dadka qaar baa boodayaan ciidanka jiida joogan 10 kun oo kayda ayaa maraya laabida ya marka ciidanka halkaan la booda geeyin ya marka waxaan leeyahay si wanaagsan soo baxay caalamka ibsada واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه توم بعد كش بنكرتها لبات